nooc ka mid ah shimbirta qoolleyda loo yaqaan oo laga leeyahay waddanka Belgium-ka ayaa in muddo ka qayb qaadan jirtay tartanka dhanka xawaare shimbiraha ayaa haatan gashay taariikh cusub kadib markii lagu kala iibsaday ku dhawaad $2 million. Shimbirtani oo Chad ka mid ah qoolleyda oo lagu magacaabo Newkim isla markaana ah dhidig laba jira ayaa markii ugu horeysay xaraash loo keenay suuqa, waxaana xilligaasi lagu qiimeeyay adduun dhan $240 balse waxaa shalay iibsaday nin ka soo jeeda waddanka China kaasoo bixiyay lacag aad u badan. Kurt van der Wurm oo qoyskiisu uu lahaa shimbirtaasi ayaa sheegay inuu aad ula yaabay lacagta lagu iibsaday shimbirtiisa. Shimbirtii ugu qiimaha badnayd ebid ayaa sanadkii 2019 lagu iibsaday adduun dhan $1.5 million. Shimbirkaasi oo iyaduna ahayd Chad ka mid ah qoolleyda oo lagu magacaabo jiray Armando ayaa xilligaasi loo iibiyay howlgabay ka noqotay tartanka dhanka xawaaraha ee loo qabto shimbiraha ana la iibiyay sanadkii 2019 xilligaasi loo arkiyay inay gashay lacag aad u fara badan. Qoolida lagu magacaabo Newkim ayaa lagu iibsaday $1.9 million sanadkii 2018 ayay qoolidani ku guuleysatay dhowr tartan balse xilligaasi wixii ka dameeyey kama ay qayb gelin tartan kale. Laba nin oo ka dhalashaan ka soo jeeda waddanka China ayaa ku tartamay si ay u iibsan lahaayeen qoolida ayaa haatan sababtay inuu midib bixiyo $1.9 million. Ninka iibsada qoolidan ayaa la sheegay inuu suurtagal tahay inuu bar kale u carbiyo inay gasho tartan, hase yeeshee shirkadda xaraashay shimbirta ayaa sheegtay inay aad u la yaabtay qiimaha lacagta lagu iibsaday qoolidani. Dalka Belgium-ka ayaa inta badan aad looga dhaqdaa qoolida gaar ahaan midda waaweyn ee dabjoogta u badan, halka dalka Shiinaha haatan ay ku soo badanayaan dad nooc ka mid ah ay qoolleyda u adeegsadaan tartamada dhanka xawaaraha shimbiraha. Cabdiraxmaan Isaaq, Star TV.